maanta de waxa nala joogay gudoomiyihii hay'adda shaqaalaha dawladda iyo saraakiil la socoto agaasimaha guud ugu horeeyo wuxuu ahaa kulan caadi ah kulamadii caadi ahaa ee hay'adda iyo gudigu yelan jirtay kamid hay'adaha dawladda iyo gudigu yelan jirtay waxaanu ka wareysanay xogta wasaaradda iyo shaqadeedii iyo qaabkay wax ugu socdaan at the same time waxaanu wax ka weydiinay wixii xog aanu haynay ayaan la wadaagnay oo waxa weeye hadday shaqaale tahay hadday mas-uuliyadda ay hayaan waxaanu ka weydiin karaynay waxaanu macluumaad ka haynay shaqaale hadduu alla ka dhigo wixii cabashooyin shaqaale ee jiray insha allahu aad baan ugu mahadnaqaynaa kulankana gudoomiye waa nagala soo qayb galay iyo madaxdiisu wixii aan weydiinayna waxa weeye jawaabaanu kala helnay insha allahu kulamaduna noqon maayaan kan oo keliya kulamo dambaanu insha allahu yeelan doonaa aada iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa mas-uulka iyo hay-addiisaba aad baan runtii ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka iyo xildhibaanada kale ee runtii kulanka nala wadaagayey waxaana ka mid ahayd runtii hawlshii shaqe ee aanu qaranka u haynay haddaanu nahay xukuumadda iyo hadday tahay wakiiladaba isla xisaabtanka iyo isdabagalka iyo is-xogwaraysiga aniga oo ka wakiila hay-ad shaqaalaha dawladda iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyadu waxaan la wadaagnay runtii waxyaabihii noo qabsoomay waxyaabaha qorshaysan caqabadahana hor yaalla runtii iyo waxyaabaha aan danaynayna inaan ka wada shaqeyno mustaqbalka golaha wakiilada oo uu ka mid yihiin runtii xeerar fara badan oo kuwa soo socday iyo kuwa runtii la hirgeliyeyba gudoomiyaha iyo tiimkiisa wakiiladaba runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wixii ay su-aal qabeen wayna weydiiyeen annaguna wixii aan jawaab haynay waa siinay waxaana ka mid tahay runtii sunnaha dawliga ah in mar kasta laysla xisaabtamo wax laisweydiiyo layska warhayo si dheelitirka iyo hanaanka higsiga fog aynu higsanaynaa runtii uu midhodhalo xildhibaano runtii bisiloo ka warqaba shaqada aanu hayno xog fara badan oo detailana hayaba ayaan la kulannay annaguna su-aalihii ayna weydiiyeen wixii aanu markaa macluumaad ka haynay iyo jawaabahoogii oo waafiyana waa siinay runtii kulan wuxuu ahaa aniga xiise iyo runtii xalxanteyn gaar ayay ahaa oo u badnaa is-xog wareysi ku dhisan aqoon iyo waa aragnimo aanu wadaagaynay markaa dhammaan xildhibaanada oo gudoomiyaha guddidu u horeeyo waanan uga mahadnaqaynaa runtii sida quruxa badan ee ay nuugu soo dhaweeyeen su-aalaha noo weydiiyeen idinkana saxaafad ahaan aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad waqtigaa dambe runtii aad joogtaan oo aad si aad macluumaadka iyo xogta aad u heshaan aad runtii u baahisaan oo aad u gaadhsiisaan yacnii dadweynaha sharaf bay noo tahay saxaafaduna runtii dee sidaa xildhibaanku sheegay waan ku raacsannahay waa lafdhabar aad iyo aad baan idinkana idinka mahadnaqaynaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.